kani wa Zanzima Elia oo u dhashay Rwanda kaasoo dadku ay ugu yeeraan Daniel wuxuu cunaa cawska wuxuuna door biday inuu ku noolaado hawdka ama kaynta ama meelaha dhirta badan aad baa looga hadlayaa baraha bulshada waa 21 jir aan hadli karin cawskana cuna kuna nool kaymaha waliba u nool sida xayawaanka hooyada iyo aabaha dhalay Elia oo in muddo ah aan waxba dhalin ayaa ugu dambeyn dhalay wiilkan aad arkaysaan ee mucjisada ah ee u eg Daniyeerka. Waxay maamadu xaqiijisay waa hooyada dhashay Elia inuusan cunin cuntada ay iyada u diyaarisay ee uu ka doorbido mooska iyo cawska. Dadka waxay ugu yeeraan deegaanka Daniyeer. Haddeer waxa uu salaamayaa dadka waad u jeedaan. Waxaa gacanta haya hooyadii, qofka aad arkaysaan waa hooyadii gacanta haya oo u sii wada gurigii uu ku noolaa. Elia waa wiilkaad aad arkaysa ee mucjisada ah hooyadii gacanta haysa, waa uu diidan yahay, waxa uu rabaa inuu kaynta ku noolaado si uu cawska u cuno. Waxa uu la ciyaarayaa caruurtaas. Caruurtaas ayaa ciirsanaysa.